ما لا أورن كرا وح لقاعد وقتي إسلام كو أبغى وضمد إسلام كي هو جميل هايين وضمد رير يروب أما وضمد قال هذا ثاني يوم ركي وكو بيري حتى كوين كريستيانو رونالدو وريال كسعودي برو ليج وحو كطلاب صدي هرمر دوين تاسو بانتا لو هرتم ايو ان او يارتويد اي كسو هلالان يوروب اما تانا سعودي برو ليك دو ما توحان ايجي دونا وربحينتان وحيالاها وسهلي دونا ان ودامد اسلام كو اي نقضان هو بدا عدتا يا شاتي سنه سوصو سعودي ونس Dizemos não ao racismo. Dizemos não ao racismo. Não ao racismo. Não ao racismo. No to racism. No to racism. Não ao racismo. O Real da Europa, o Ashano Real. Waa Wimbledon jarmalka ingiriiska spanishka iyo sidoo kale faransiiska iyo talyaaniga intaas waxay dhibaato iyo mushkilad weyn ku ah ciyaartoyada ajaanibka uga imaanaya wadamada sida afrika iyo latin america waxay maalin kasta ama bil kasta la kulmaan inay taageerayaasha ka soo horjeeda ay ku faquuqaan midabkooda iyagoo ku tilmaamaya danyeer taaso dhibaato weyn ku haysa maanta horyaalada Yurub ugu waaweyn taaso chaans siin karta inay horumar ka sameeyaan horyaalada wadamada Islaamka sida Saudiiga iyo Qatar inay horkor u qaadaan horumarkay sameeyaan 5 sano soo socda taas oo ay hayaan lacag ka badan lacagta ay ku maal galiyaan wadamadaas Yurubti runahaanti waxa uu dibta ugu weyn ee ku tabeesay kale la kulmay waxay ahayd ciyaartoyga reer Brazil ee Rafinha Junior kaasoo faquuq kala kulmay ciyaar uu la ciyaarayay horyaalka Spanishka lagu ciyaarayay oo ay la ciyaarayeen Real Madrid la ciyaarsay Valencia taas oo xitaa heeray gaadheer madaxweynaha Brazil uu aad u garab istaagay sogo markaas malaayiinta ku tusugnaa ay ninka ku tilmaameen taayirka madow taasoo runtii uu aad u dhibsaday aakhirkiina casaan la siiyay hadaba chaaniska ugu weyn ee horyaaladan islaamka siin karta waa faquuqa reer Yurub ay ku hayaan ciyaartoyda ajaanibka xidiga Kariim Mustafa Basime Islaamka ayaa asagana ku biiray horyaalkan isagoo ah xidiga ugu wanaagsan reer Yurub 2022 Mustafa Kariim Basime ayaa markii Saudiiga soo gaaray ay wariyasha wadanka Saudiiga ay weydiyeen sababta uu uga doortay horyaalkan horyaalada kale Mustafa Kariim Basime wuxuu si fudud ugu jawaabay inuu yahay qof muslima una jecel yahay inuu joogo wadamada muslimka amba uu ku noolaado xirfadiisana uu halkaasi kaga shaqeysto taasoo baraha miidiyaha u haysatay si aada oo runahaantii ku tusireysa inay ka soo daaleen dadka xitaa islaamka ee ka ciyaara horyaalada Yurub inay xitaa ay ka jecel yihiin inay iyaga wadanka islaam ay wadanka islaamka kiisa ay ku xifadoodan ay ku maalaan intii looga tirin lahaa wadaba gaalada Yurub ee faquuqa iyo dhibaatooyinka badan ku haya hada mudarraj alalami li la yumkin an tushahida illa ma andiya alamiya wal ittihad fi hadhihi layla al amid alalami alladhi yasta'd lil musharaka jadida fi butulati ka's alalam lil andiya qabla dhalika sayahtafil midda kale oo sahli doonta inay aan wadamada islaamku gaamiyaan wadamada reer Yurub iyo guud ahaan adduunka maadaama aanay dhibaatada ugu badan ee maanta kala kulmay ciyaartoyadu ee wadamada reer Yurub inayna kala kulmi doonin ee wadamada islaamka
مادام دين تسلام هو عني إيجين به ديفرنتيغا كلاريسكا كلا بشاركا يمدوغا عطانكا ينو عاكرة دوين إلهي سبحانه وتعالى ونو وميسان تاي إنو قفكا إلهي كو إيغو عملك وناكسن يالك عبسيا يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلنا لكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم ما دام إلهي سبحانه وتعالى ويري كينا نقو علاك عبسك بضن أي أكتر أوقيمة بضن تاسو دينت إسلامك أي نقون دونتو ميل أيوسو إهردمان وعلمي بضن يدينت إسلامك إداد بضن كو إسلامان تاسو إنتي كو قدتشري نيكان كرسيان رونات للعادة إقالك مر لغا يابي إروس جهودي با وإلا يابين با يا تويديسي أي النصر كواتر الصناعي تاسو كتوسينا سا إن أي تدك إسقالة دي إمان أي ودك إسلامك أي بدن كو نقون دونان تد إسلاما تاسو ميعجيبا نقون دونتا وريال كنا وريال إسلامك وطمع إسلامك نكاليك دونتا مشرفتو دكرو قادة ووطمع دار يروب شانت السنة سو سعودة الهجامي دونا ساس نوح قوا نكان كسو حماشي وطمع دار يروب لواتيك السنة وقدم بيسي كريستيانو رونالدو مر لويديي والباهين تاي كوة ريستي ناديك ساعة عصبي مكوية على السعودية النصري أي واحد ويري هاتي هرمريان تكنولوجيا تصدى فار ففريقة أمباسي الوضياش ساعة سريا لهرمريو وحان رجيني أولي وعياتي عصبنا لكينو إنو كمين دقون دونو شنتو ريال وقصر سريا الدونك The infrastructure, I think they need to improve a little bit more. Even the referees, the VAR system, I think they should be a little bit more quicker. And I think other small things they need to improve. But I'm happy here. I want to continue here. I will continue here. And in my opinion, if they continue to do it, the work that they want to do it for the next 5 years, I think the Saudi League can be in the fifth in the world. waxaa ku tusinaysa inay wadamadan Yurub dadka gaalada ka yimaada siday ula milmi doonaan islaamnimada ama bulshada islaamka hadalkaas ninkan ciyaartoygan wuxuu ku salaamayaa salaamu alaykum wala mar la arkay soo asagoo ciid wanaagsanana wala arkay taasoo runtii ka dhigi doonto horyaaladan inay dadka gaalada iman doona inay si fudud diinta islaamka ay run ahaantii u qaataan intii ilaahay haday la doono horyaalka sacuudiga iyo horyaalada wadamada islaamka dhani shanta sano soo socda lacagtay hayaan iyo madaragtay sida quruxda badan leh ee kobaca horumarineed uga sameynayaan kubadda cagta waxay u saamixi doontaa inay hoggaamiyaan adduunka shanta sano iyo wixii ka dambeeyaba taasoo ku tusinaysa inay reer Yurub ay waqtiyada kamid ah ay hoggaamin gali doonaan oo islaamku iyo wadamada islaamku ay hoggaamin doonaan maadaama in badan laga cawdo marka la bixinayo jeesto ugu weyn ee Ballon d'Or in la yiraahdo islaam buu ahaayo islaamnimo loo siin waayo laakiin waxay ma doontaa gaal buu ahaayo gaalnimo loo siin waayo waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysteen muqaalkan dhamaantii waxaan rajaynayaa inaad muqaalkan like saartaan kanaalkan aad ku soo biirtaan aad baan ni salaamayaa walaalkiin Cabdi Shakuur assalamu alaykum